كدب عدين مرقاتي مكان راديني دانا هاتيم يحبل ننكاس وني رضا كيس كوالوباي رونتا مكي لغا هادو رونتا ايوي مادانيقا حقيق دي كيس كا ننكاس عرينتا لغو ايدينا يو انو بابا مالن باباري تدكو سودونا وحالان لكن كيس كاس والوباي لكن مالغا يعني كيس كاس عصبون هادو بحايدين شيئا او كلا انو نين قبضا او معنا هادي بغلية ميهي هذا الكلام مش أصف في سنوات غنان أحكي مدن فصح بعكرت هاي بحنا قلنا إنها يقولوا سو نوقف لو عدا أنا بين عدن كم أقول وان ستيب أو نلاش هذا كم دا إن تكهري سيد سداس دردد وحيكون رادين يان وح كستو شرفت هذا لبعتين كرا حتى بقولي جه آمنين قف كستو كبير هذا وان كل تلين يا عبد الله أبو ما كسر هذا سيد معلومة عن السوشيال ميديا كوبدكن أنا قلت هاسك هذا شيء قبت وحيل هذا ومجبابه متك هبيك السجائر كقص حدا يوم متك أوكي له قص حدا مصحبة إن عبد الله الروي ووري جبر الصوماليات وولي بنين رجع أوده حيس أو صاحب كي أه أو هيك اللجو مجعابه محيط هاي ورك بره بالشدة اللي يسلد حمر يو حقيقة سائل لاي إمك هدي مسك هذا أي نكشة قيسينه عبد الله الروي مقف دمبيلها مس وقف كم مدح بنان muqaal kan ayan ku dul istaageena iyadoo qaar badan oo kamida daawadayaasheena ay soo weydiinayeen arintan inaan isdul taago iyo xaqiiqda waxay tahay waad ku mahadsan tahay daawashada muqaaladeena hadii goorba hadii ay tahay markii ugu horeysay channelkeena aad soo booqatay waxaan ku leeyahay subscribe dheh gamleelka furo like share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto anaga ilaabin horaan hadii aad nala joogtay waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga like dheh muqaalka si meel fog u gaaro hadii aad markaas inagu caawin karto sheer gareynta gruubyada WhatsApp iyo Facebook gana waan kaaga mahadcelinayna Abdullah Roy oo ah nin dhalinyaro ah oo diinta aad u bartay runtii Abdullah Roy mar ayaan ku arkay magaalada Nairobi kulan diimeed ka dhacay waa nin aayad ba aayad ku fasiraya waa nin aad u qalbi wanaagsan waa nin dhalinyaro ah oo runtii Masha Allah Ilaahay diinta uu baray Abdullah Roy inta aan anigu arkay bartiisa TikTok wuxuu ka hadli jiray arrimaha la xiriira diinta salaada soonka sadaqada joojinta dulmiga iyo waxyaabaha lamiga ah oo marba hadiis uu soo qaadanay markaas uu bulshada wacyi gelinayo dad badan ku xirnaa dad badan taageersanaa ninkii horta waxa la arkay dhaqankii lagu yaqaanay ee diinta ahaa markaasii wax walba oo wanaagsan uu ka hadlayay yara bedelay oo markaasii soo qaatay heeso uu dul saaray muqaalkiisa salaahan sanad guuradii konfur galbeed dhawaan dhacday ayuu hees soo dul saaray sidoo kale hees kale ayaa ka horaysay dad badan dhaleeceeyay waa tii uu raaligelinta ka bixiyay oo yiri maqaldamo ilaahay waan qaldamay runtii markii heesahaas uu inuu is dul saaro bilaabay dad badan ayaa karbaash la daba kacay oo comments ka noqdaan ama reaction ha noqdaan xagga TikTok ilaan TikTok ka balaayo dhan laga horiyaye Abdullah Roy marka maadaama nin wanaagsan uu yahay oo diinta aad u yaqaan oo dhalinyaro ah oo faafinta diinta ka qayb qaadanay aniga waxaan u gartay marka maadaama uu qaldamay qaladkiisa uu ka soo laabtay in dad badan ay pressure si saarayeen ama culays saarayeen ama ay ka daba qaateen aflagaada ha noqoto wax ka sheegid ha noqoto qaar ba macnaha xataa ku tilmaamay in diinta markaasii uu ku kufriyo arkay oo wadaad iska dhigay kulli dhalinyaro ah waxay soo socoto waxay baashi timid in la yiraahdo Abdullah Roy wuxuu uureeyay gabar Soomaaliyeed oo Hargeysa uu ku uureeyay Abdullah Roy waa bin aadam uu qaldami karaa aniga qaldami karaa adiga qaldami kartid dabcan naftuna sheeydan ayaa la xiriira oo waxaas ma dhici karaan xilligan la joogo 7ka lagu jiro aan ogsoonahay lama dhigi karo laakiin wixii waxa la qiimeeyaa hadallada la isla dhexmarayo run iyo been maxay u dhow yihiin qofku wax laga sheegayo waa qof noocaa ah dabeecadaha qofka laga filan karo iyo waxyaabo la mid ah Abdullah Roy aniga aqoon kale uma lihi meeshaas Nairobi aan ku arkay kulan diimeed aad u ballaaran oo ka hadlay dad taageero farabadan oo kulaha aad bay dadku soo dhaweeyeen kadibna xagga ay TikTok ayaan ku saaxiibnay waa taa diinta uu faafinayo wax walba wanaagsan uu soo dhigay marka waxa maskaxdeeda igala weynatay isagoon igu qabiil lahayn aan garanayn maanta Soomaali wuxuu ka yahay
isagoo aan garaneyn in meesha uu Soomaaliya ka degan yahay, isagoo aan garaneynin waxa gaarka ah ee arintan ay qosayso. Haddana markaan isdul taago xaqiiqda waxay u dhawdahay ee kalsoonida uu mar walba u hadlayo Abdalla Roy, dembigan yaa wada oo ka daba wada yaa burishkan saxarada leh Abdalla Roy la daba galay? Waa su'aal isweydiin mada. Abdalla Roy xaaska heykal ayuu u galmooday oo uu ureeyay, waa wax maskaxda bini'aadamka xoogaa aysan qaadan karin. Haye, sheekadan waxay ka dhacday hotel ku yaala Hargeysa. Waayahay, cod baa la keenay. Codka la keenay group WhatsApp voice call ayuu yahay. Dabcan codku waan dhageystay, oo Abdalla Roy gabar baa wax weydiinaysa oo leh Abdalla Roy oo dambi baa gashay saaxiibka xaaskiisa, maxaad sidaa u yeeshay? Qofka Abdalla Roy marka wuu yahay la leeyahay, inuu isaga yahayna ma hubo, inuusan ahaynna ma hubo. Wuxuu leeyahay, war aniga waa u sheegay ninkan isaga buu ogaa intuusan isaga guursan heykal gabadhan ayaan wada kulannay, waan mehersaday, sida ayay wax ku dhaceen. Codka markan anigu qiimeeyay wuu noqon karaa Abdalla Roy, laakiin ilama aha. Marka waxaa ii soo baxday in Abdalla Roy dad badan dagaal ay kula jiraan, Abdalla Roy in dad badan ay xumaantiisa faafinayaan, Abdalla Roy dadka ku dhegnaa ee sida weyn u daba taagnaa. Waxaa ka mid ah walaalkeena Yaxbul oo yiri baaritaan ayaa lagugu soo sameynayaa, haddii fadeexadan ay kugu soo baxdana karbaash ayaa kugu dhacayo, haddaysan kugu soo bixinna sharaf ayaa leedahay. Ugu dambeyn Yaxbul wuu soo hadlay, wuxuu yiri warniyo Abdalla Roy, baaritaanka lagugu soo sameeyey waxaan ogaanay inay been abuur tahay wax lagugu haysto, in been abuur ay tahay, waana maadsan tahay, iga raali ahow intaan kugu dhegnaa. Laakiin weli dad kale ayaa watwada oo Abdalla Roy ku dhegan. Sideedaba Soomaalida qofka TikTokiisa u kacsan yahay, inta badan TikTok ayay dhibaato ka jirtaa, weerar ayaa lagu qaadaa, fadeexada laga keenaa, sawir qaldana laga raadiyaa, cod qaldana laga raadiyaa, video qaldana laga raadiyaa. Waa wax iska caadi ah, waa wax iska caadi ah. Hadda yarkii inta dhinacyada laga soo galay, waxaan arkayaaba filimaan yaryar inuu sameynayo oo uu jawaabayo dadka qaarkood, si sarbeeba uu weerarayo, heeso isoo dul saaray. Kulli waa nin dhalinyar ah, haddii uu qaldamay in si tartiiba loogu sheego warwaraxaan way qaldan yihiin Abdalla, bal sidaadii hore ku laabay in qofka aad tiraahdo si hoose aad u tiraahdo, taleefankiisa aad wacdo, WhatsApp-ka aad ka wacdo, ama meel aad kala xiriirto. Lama weynay adduunka, hadda waa casri, waa gooni. Laakiin qofka inaad comment ku aflagaadaysid, in reaction aad ka soo baxaysid, oo aad diintaba ka saarto ama si kale aad u aflagaadayso, xal ma noqonayso. Marka Abdalla Roy, aniga waxay ila tahay arintiisa in laga badbadiyay. Abdalla Roy in dad gaar ah ay ujeedo ka leeyihiin, Abdalla Roy in culays la saarayo oo la doonayo in laga waalo. Dad badan oo Soomaaliyeed oo gabdho iyo wiil isugu jira oo wanaagsanaa, oo iyagoo akhlaaqdooda aad u wanaagsan tahay baraha bulshada soo galay, dad Soomaaliyeed ah waale, maanta waxay ku dhow yihiin inay dharka tuurtaan. Waxyaabaha ay ku hadlayaan waa waxyaabo aad ka naxayso mararka qaar, oo xitaa afkaagu uusan soo qabanayn. Marka waxaan leenahay Soomaaliyeey, Soomaaliyeey joojiye waxaad wadiin. Soomaaliyeey, waxaan idin leeyahay meel kasto aad joogtaan, joojiye waxaad wadiin. Maanta ma wanaagsana, maanta ma wanaagsana waxa aad wadiin in aad qof walaalka ah ku dulmiso. Maanta ma wanaagsana in qof saaxiibka aad ku dulmiso hadal yar, isagoo wanaagsan bulshada wanaag iyo sharaf ku dhex jooga. Marka waxaan rajaynayaa arintan in natiijadeeda ugu dambeysana meel wanaagsan ay kusoo biishaban doonto. Abdalla Roy keligiina ma aha dad badan oo wanaagsan ayaa dharka laga wasaqeeyaa ama sumcadda laga dilaa. Waxaan rajaynayaa in ay si wanaagsan ku dhammaan doonto. Qof walba Soomaali ahna xaq wuxuu u leeyahay in nabad uu ku noolaado, in sharaftiisa loo ilaaliyo, in meel kasta uu joogaba cadowtinimada laga daayo. Waa mahadsantihiin haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkiina aad soo booqatay. Nagu soo biir subscribe, saar gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga, in fikirkaaga aad inoogu reebta naga ilaawin. Markasta iyo meel kasta oo aad joogtana, waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida had iyo goorba muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanidiin.